iyadana laftirkeeda marka laga tago koritaanka cabdiwali ee galeyda iyo reemiinimada mustaqbalkiisa iyo xaaladihiisii magaalada dhuusamareeb uu ku koray marka laga tago waxaa xiisada gaar a leh habkii soomaalidu u wada deganayd xiisihii dowladaha dhammaadkii dowladii rayidka ahayd iyo xilligii gacan ku imaaday isbedeladii dhacay iyo xalku siduu ahaa qofka soomaaliga meesha uu taagnaa halkaas markaas iyada ayay guud ahaan qoysaska soomaaliyeed marxaladda saddexaad oon aniga isleeyahay waa mid iyadana aada u xiiso badan waa xilligii uu siyaasadda ku soo biiray doctor cabdiweli oo laftirkeeda xiiso gaara lahayd waxyaalaha waaweyn oo dhacay oo ay ka mid ahayd heshiiskii kambala accord in badan oo soomaalida ka mid a ay aada uga qasbsanaayeen wixii halkaas ka dhacay sira qof soomaaliya oo siyaasi ah ama hogaamiye ah uusan ku dhiirin ayaa buuggan ku qoran marka cabdiweli waa mahadsan yahay ma rabo inaa idinku dheereeyo nin abwaan oo saaxiibkay oo isku magaalo aan degan oo qaliif faarax xayiri dhahaa wuxuu dhahaa adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhinto aan la tabin marka cabdiweli dhaxal buu reebay waxaan jeclahay marka dhaxalkaas inaan ka faa'iidaysano waxaa xiriiryaha koowaad ilaa oon kusoo dhoweynayaa qadar maxamed gaas haddana waxaan u yeerayaa odayga odayaasha reer puntland ee gudoomiyaha jaaliyadda reer puntland odayaasha cali caymis cali kusoo dhawow waxaan u istaagay inaan idinku soo dhoweeyo idinka mahad celiyo aqbalaadda aad naga aqbasheen bandhigan ama maxaan ku idhaahaa doctor cabdiweli maxamed cali gaas uu kusoo bandhigahayo buuggiisii in aan idinka mahad celiyo anoo ku hadlahaya guddiga odayaasha iyo guddiga jaaliyadda iyo guddiga qabanqaabadaba aad ayaan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen nagala soo qayb gasheen aad naga ajiibteen anoo annagoo og in aad meelo fog beritan ay tahay maalin shaqo waxaan codsanhayaa xiriiryaasha in kolleyba in aanu soo gaabino intii aan soo gaabin karno khudbooyinka sababtoo ah waxa weeye meelo fog baa laga yimid waa ognahay aad baan idinka mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaadba dhammaantiin wasalaamu calaykum waraxmatullah haddana waxaan u yeeraya cabdirashiid sahal cabdirashiid soo dhowow waxaan soo dhowaynayaa brofesoorka cabdiweli maxamed cali gaas oo runtii aan doonayo inaan wax yar ka taabto waxyaabihii uu soo qabtay mas-uuliyadihii kala duwanaa ee uu ka soo qabtay soomaaliya waxaan isleeyahay xilligii uu ahaa ra-iisul wasaaraha soomaaliya waxaan xusuustaa habeen eraboorka muqdisho markii la waayeen muxuu ahaa nal markii la waayey baabuurtii meesha muxuu ahaa nalkoodii lagu iftiy muxuu ahaa intii laisugu wada yimid si muxuu ahaa loogu halkaa iyada ah xilliga lagu dhisayey baarlamaanka halkaa muxuu ahaa ay isku arkaan waa waxyaabaha aan dhihi karo yacna waxyaabihii ra-iisul wasaaruhu markii uu ahaa cabdiweli maxamed cali gaas uu ka soo qabtay dhinaca kale wuxuu ka soo qayb qaatay dhismihii maamul goboleedyada ee soomaaliya xilligii uu ahaa ra-iisul wasaaraha gaar ahaan wuxuu si toosa uga soo qayb qaatay muxuu ahaa dowlad goboleedka jubbaland oo aan isleeyahay aasaasayaashii ayuu ka mid ahaa sidoo kale waxaa lagu xusuustaa xilligii uu ahaa madaxweynaha puntland wuxuu iyadana si toosa uga qayb qaatay oo aan isleeyahay haddii loo sii dayn lahaa xilkaa isaga ah oo uu sii joogi lahaa maanta soomaaliya wejiga ay ku jirto maysan noqoteen maamulka galmudug iyo maamulka puntland oo aan isleeyahay wuxuu ka shaqeeyey isu soo dhowaansho iyo walaaltinimo aan isleeyahay waxay noqon doontaa mid muxuu ahaa lagu caanamaalo waa xusuus weyn jaalo madaxweyne ama ra-iisul wasaare waxaan ku leeyahay soo dhowow soo dhowow soo dhowow london ma aha markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad oo aad timaada ma aha adigoo xilal kala duwan haya ayaa in badan lagugu sameeyey muxuu ahaa casuumada noocan oo kale ah iyo kuwo ka qurux badan tan caawa waxay xusaysaa buuggan muxuu ahaa caawa halkan inoo yaalla oo muxuu ahaa aad adigu soo qortay oo magaciisu uu yahay challenge transition in soomaaliya xilliga adag ee maanta ay ku jirto soomaaliya cid walba maanta way garanaysaa cidda marka buugga akhriday waxay garanaysaa
qaabka looga bixi doono Soomaaliya maanta xaaladda ay ku jirto nin walba uu garan karaa iyo nin walba siyaasi. Waxaan rabaa inaan laba qodob ku soo koobo muxuu ahaa khudbadeeda caawa. Kow, arrimaha dhinaca siyaasadda ayaan rabaa wax yar inaan ka taabto. Kolley miyimadu waa buugga, laakiin maadaama aynu nahay Soomaali, waxaan doonayaa inaan wax yar dul istaago xaaladda Soomaaliya maanta ay marayso. Soomaaliya maanta, anigu waxaan ka yimid bisha Oktoobar, baa waxaan ka yimid Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. Waxaan ahaa dadkii ka soo qayb qaatay doorashadii hadda u dambeysay oo lagu doortay Sheekh Axmed Maxamed Islaan baan ahaa. Meelaha qaarkood waan soo maray. Waxaan isleeyahay Soomaaliya muddo hadda 3 sano ah laga joogo waxay gashay jawi kale oo aysan Soomaaliya sugaynin bay ku jirtaa. Waxaan isleeyahay marka cid markii la fiiriyo Soomaaliya waxa ay soo martay dhinacyadeeda kala duwan, ama xaq dhaqaalo ama xaq siyaasadeed, waxaad moodaa ama ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay marka la fiiriyo in laga leexday oo xukuumadda hadda maanta ka jirta Soomaaliya ay ka leexatay, oo la doonayo in ummadda Soomaaliyeed wixii ay ku heshiisay in dib loogu soo celiyo, waa mid aanan waan isleeyahay maanta waa loo baahan yahay. Arrimaha marka dhinaca siyaasadda oo gudaha iyo bannaanka marka la fiiriyo, Soomaaliya maanta waxaan isleeyahay markii aan soo fiiriyey wax la dhaho qabiil kama jiro, ma soo arkin anigu, ama ha noqoto Jubbaland, ama ha noqoto muxuu ah Xamar, ama ha noqoto Koonfur Galbeed, Puntland, Soomaaliland xitaa, meel maanta qabiil uu ka jiraa ma jirto. Dhabta marka laga hadlo wey barnaamijka isaga waxaad moodaa in laga gudbay oo loo gudbay waxay dhahaan muxuu ahaa siyaasad. Siyaasaddaasuna ay maanta aad moodaa inay ku socoto ama iman doonto wax la dhaho xisbiyo inay isu bedelayso, maadaama marka taasu ay jirto. Waxaan aad iyo aad uga walwalsanahay oo halkan walwal uga muujinayaa 30 sano ka hor wixii laga soo gudbay in haddana dib loogu iftiimiyo shacabka Soomaaliyeed, oo aan isleeyahay way ka soo kabteen in dib loogu iftiimiyo wixii shalay ay ka soo gudbeen wax la mid a. Taas waxaan leeyahay aad iyo aad baan uga xumahay. Anoo caawa ku hadlaya qurba joogta muxuu ahaa Soomaaliyeed ee bannaanka joogta, gaar ahaan UK, waxaan tacsi uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed magaca qurba joogta xukuumadda maanta Soomaaliya ka jirta meesha. Nimanka maanta mas-uuliyiinta ka ah haya waa qurba joog. Waxaan marka leeyahay ma aha mana dhici doonto yaan qurba joogta lagu qiimeynin waxa maanta meesha ka dhacay. Qurba joogtu ma aha nimanka hadda maanta mas-uuliyiinta meesha ka haya, ma aha qurba joogtu waxa weeye aqoontii iyo ganacsigii iyo muxuu ahaa waxay ay idinla yimaadaan iyo horumarka waddanka ayay ka shaqeeyaan. Sidaan u ognahay Puntland waxaa dhisay qurba joog, Somaliland waxaa dhisay qurba joog, waddanka intiisa kale caasimadda hadda Muqdisho oo kale si aad u ogtihiinba waxaa iyadana dhisay waa qurba joog weyn. Waxaad marka ogaataan qurba joogtu in ay mar walbaba wanaag iyo sharaf ay la tagaan Soomaaliya, laakiin nimanka hadda maanta xukuumadda gacanta ku haya waxaad moodaa barnaamijka isaga inay ka leexdeen. Dhinacaas waa dhinaca siyaasadda. Waxaan kusoo koobayaa, kusoo gabagabeynayaa, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay leadership. Leadership style waxaa la dhahay Soomaaliya maanta u baahan tahay. Haddaan ku apply garayno leadershipyada maanta ka jira adduunka, waxaan isleeyahay weli maynaan gaarin, laakiin waa noocee qofka hogaamiyaha oo maanta Soomaaliya u baahan tahay. Waa noocee wey, ma wadaad baa, ma ganacsada, ma askari baa, waa nin noocee wey. Hawshaas anigu waxaan isleeyahay, oo anigu xitaa aan ku jiro muddadan hadda ka hadhay xilliga Soomaaliya, homework baan u qaadanaynaa arrinta ayadaa, kadibna waxaa loo soo gudbin doonaa sidaan rajaynayo, oo muxuu ahaa arrinta ayadaa fikirka loo soo gudbin doonaa social media. Qofka leadershipka ee Soomaaliya hogaamin doona 4 sano ee soo socota qof noocee ayuu noqon doonaa, kolley aniga fikirkayga wey. Ragga hadda aan soo sheegay intooda badan way soo mareen. Waxay marka maanta Soomaaliya u baahan tahay, marka dhabta laga hadlo, nin ka madax bannaan qabyaalad, nin ka madax bannaan muxuu ahaa nijeclays, nin ka madax bannaan waxyaabaha corruptionka. Waxaan isleeyahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo aan isleeyahay maanta haddii uu noqdo madaxweynaha Soomaaliyeed wuu ka bixi karaa, sababtoo ah hal arrin taa aan ka horreysiiyo. Waxaad moodaa waa one term, yacnaa xukuumadda Soomaaliya maanta ka jirta waa 4 sano wey. Qof kasta oo Soomaaliya maanta qabta wuxuu og yahay
أفر سنو هدي ومحوها وحكم كهيو إنه سكوسه نقولين مرك مرك أنا نقول ديبو باري وحنا سيري ورني يبقى توين كم بدن ترى وح كينه يبقى نيكو حسلي يبقى أفر سنو نرجع إزاي وحلا واحد محوها سمين كرت سمين لينعدون طبعا نقطين شغلوا ساس ما أنا سأنا مسنا يوي ساس ما وطق هذا عن شغله أما مريكان وطوتي مو يساعدوا كتير والله بتيرموي وح مرك أنت بدن بعدا تيرم كهرنيك وأنت برانا يو كابنيت كي يو محوها iyo wadanka iyo systemka iyo iska noqota afarta sano ee dambe weeyo wadamada qaar kood waxa wax laga qabto oo muxuu aha qofku wax qaban karo taas weey gaas waxaan is leeyahay wuxuu fahmay sida anigu aan u arko ama ummada Soomaaliyeed ay u aragto gaas wuxuu fahmay qaabkii loo hoggaamin lahaa Soomaaliya sababtoo ah raadkiisa hadda ugu dambeeyay ee Puntland marka la fiiriyo hadii maanta madaxweynaha Soomaaliyeed uu noqon lahaa anigu waxaan aaminsanahay inuu ka bixi karo waayo aragnimadeedina uu leeyahay una qalmo oo hoggaan good leadership inuu noqon doono ayaan anigu aaminsanahay marka waxaan hadalkii kaga baxayaa professor soo dhawow aan ku soo dhawaynaa dadka jaaliyada UK insha Allah waana ku garab istaagayna aad iyo aad baan u maasantiin wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh next speaker ka qofka kale ku xiga si uu inoo xosho laba point aan ka sheegayaa marka asaga waan hore meelo badan uga sheegay Cali Said iyo dad badan reer Puntland waa joogen waxaan aad ugu amaanay qaabkii uu u wareejiyay xilka sida uu u ilaaliyay nidaamka oo ku imaaday inuu ku wareejiyo kana horo hororka raba inay ka dhigaan meel walba bay iyo mataqaana Jubaland ay ula dagaalamaan oo inuu dagaalamaan inuu ka ilaaliyay oo Puntland oo nabad oo ka tagay Saciid Cabdullaahi Dane si sharaf leh ugu wareejiyay waa ku amaanaya waxaan ku amaanaya inuu ka mid yahay dadkii ka saaray dalka ku meel gaarnimada in badan adiga inaad ogeyn laga yaabo laakiin waa raydul taariikh ka soo shaqeeyay xilliga ku meel gaarka in lagu qabto xamar doorasho oo aan loo aadin Djibouti iyo Kenya iyo meelo kale dalkina uu ka baxo ku meel gaarnimo Abdul waxaan seenaa labadaas boogaadin buugaana waxaan leeyahay buug ma aha qof iska mala awaal oo qora ma aha waa qof ku jira ciyaarta buug oo qoray waa ka interest badan yahay buugta kale waa xaqiiqad dhab ah ku dhex jirta wuxuu u soo joogo waa inuu nala qaybsado cimrigiisa intoo joogo wixii uu soo mar inuu nala qaybsado ayadana ku amaanaya intaas markaan ka baxo waxaan dardaarmayaa oo asagana islaayahay waa galgal badan siyaasadana waa ka ogyahay meesha aan ka soo jeedo oo galmudug ah yaa waxaa la damacsanayaa inay noqoto baydhab oo kale oo ciidamada Itoobiyaana garka u joogan siyaasad yaa laga hadlay marka inaan dhahno sax ma ah ciidamada Itoobiyaana dagaal ku haya arigeena waxaan rabnaa marka cid walba inay ka mataqaana ka duulaanta meeshaas halka inaan ka sameeyno mudaharaad aan ka sameeyno safaaradda Itoobiya ciidamada Itoobiya faragelinta siyaasadeed inaan loo adeegsanin dalkeena yaan ma taqaana uga digeyna kulligeena waxaan laga rabaa in arintaas u istaagno editorkan waxaan ka codsanahay wixii uu ka gali karo arintaas inuu ka galo aada u maasantiin kulligi waad salaamaya jidkaagu Allah khair en ugaas Umar Geele en wakiilka boqorka boqor burhaan ee UK aan ku soo dhawow wax ku antay kaba bixin kara waayo wali ma akhriin laakiin sidii xalay aan maraafka ku dhuftay qolo inaan wada joogna hadii wax ka joogan hadii arintu tahay waxaan ila xalay waranagu ma arki jirin nin siyaasi weyn oo inta heer madaxweyne iyo heer prime minister iyo gaara Soomaali kuma aanan aqoon inay soo cusadaan oo Cabdi Wali sidaas waatu ku baxay haddana kuma aanan aqoon ninkaas inuu inta iska taga yiraado waa mahadsantiin nabad ay kursiga neega qaadatay waxaan arki jiray isagoo soo taagan oo meel kale madax ka keenayo kolba baan arki jiray hadii markuu sida ay xaalku yahay oo Cabdi Wali uu u socdo inuu meel kale madax ka keeno dhowr eray baan oranayaa hadii la iyo gal yahay ay saas tahay waxaan qiyaaseynaa in la iyo gal yahay waxaan oran lahaa Cabdi Wali oo tabuuga iyo waysleeyeen intii aan rabay inaan ka sheego Cabdi Wali waa qoraa
sida ka muuqata buuggiisa ninku hadduu qoraan yahayna wax badan oo caana la haru yeeshaayo waa qodobka koowaad oo aan u qorayo wuxuu og yahay in tallaabooyinkiisa berri laga qorayo oo la daba joogo oo ay taariikh ku noqonayso anu marka waxaan leeyahay cabdiweli waa u qalmaa inuu buuggan qoro markaan sababo yar dhowr qodob oo yaryar idiin sheego waa nin degan waa nin aana badnayn oo aarsasho badnayn ilaan madaxweynu noo ahaayo barnamijsar buu dalka ahayo intaas waxa soo xukumayay wixii qiimeyn oo aan evaluation baan intaa la daba joogaa qofka wixii qiimeyn oo aan samaynay waa inaan muxuu ahaa u qiraa mana raba inaan iska ammaano ninbaa muxuu ahaa nin ammaanay xilligii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh nin la joogu aada u ammaanay innaka qasamta dahrahu buu yidhi adiga dhabarkaad ka jabisay ninkaas isagoo kula jooga baad ammaanaysaa marka ma fiicna taasoo kale waxoogaa mujaamilo iyo munaafiqad bay u ekaan kadhaa xoogaa aniga taydu maaha haddaan idiin sheegayaa nin baa yidhi anaa la akhtaaru taqbiila yadin qadcahaa afdalu min tilka alqubal anigu ma doorto inaan muxuu ahaa dhundhunkado gacan ay habboon tahay in la gooyo cabdiweli saasoo kale aan u kulannay shirarkiisii halkan uu ku imaanayay shirki shirkan ka horreeyo uu xukunka hayay markaa xukun buu hayo waxba ulama harimayn dadkii hameenkaa joogay baa ogaa siyaasaddiisa sidaan u naqdiyey oo u komantigareeyey iyo wixii aan kula hadlay adeygoodii waxaan idiin garayaa wixii aan kula hadlay oo ka cabanayay qaarna waxbaan ka qabtay buu yidhi qaarna waa gaari weynay buu yidhi dabadeed in yar baanu is aragnay dalka haddaan tegay dalka gudihiisana waa tegay halkana waa isku aragnay ereyadaasoo kale markaan kula hadlay adeeradiisii madaxweyneyaasha ahaayoo ka horreeyey oo reer Puntland ilaan sidaa aan idiin sheegayaa iga dhowo ninka wixii jiray inaan u sheegaan jeclaa kulligoodba adeeradiisii ka horreeyay oo reer Puntland nin walba markaan saasoo kale wax ugu sheego oo yidhi waxaasaa kaa hadlaysan qaar baa miinooyinkii ay ii aaseen weli qarxayaan oo shan jeer ay iska dabaqan shan jeer ay iska daba qarxeen oo la joojin laayahay haddeero weli caradii qabo oo muxuu ahaa ninkaasuu noo galay annaguna maxaanu ku samayn karaa tal wax xaggee ka geli karaa cabdiweli waa nin nidaam midda labaad nin nidaam weeye annagu haddaanu ismadalnahay dhinac ayagaan ka qiimaynaynaa ma uu ogolayn sida ragga qaarkii ku aarsadaan isin baa maanta kula hadlo kaa hor yimid ama wax ku yidhi ma uu ogolayn inuu inta gadaal ka soo laabta mid reerkiisaa soo diro yidhaahdo waryaa haddaan xoogaa ku siiyo ma isku caano shubaysaa ugaaskana ma ka hor imaanaysaa ama suldaanka ma ka hor imaanaysaa ma ogolayn anaa idiin qiraya anoo ereyadii ugu adkaa kula hadlay oo islahaa kolow raggii ka horreeyaba ninba meel buu ka soo fuuri jiray xaggee ka soo fuuri doonaa xaggee buu kaa dhaawici doonaa maanta kaa geli doonaa anoo isleh haddaan is aragnay marar badan nabad iyo caana waxaan ahayn kamaana qaadin iyo saaxiibnimo wanaagsan iyo hadal wanaagsan iyo ugaas waxaagii qaarna waa fulinay qaarna waa fulinayna inuu yidhaahdo oo ku ammaalaynaa waxaan marka idiin sheegayaa soomaaliyey aan xiisaha iska dayno cabdiweli waa ka waayo aragnimo badnaa odayaashii waaweynaayoo aan moodayey muxuu ahaa inay ka waayo aragnimo badan yihiin ama ka majority badan yihiin isagaa igala bisayl badnaa oo igala waayo aragnimo badnaa soomaalina intaasaan u sheegayaadoo nin bisil xogna haya adduunkana u warqaba haddii cabdiweli muxuu ahaa uu rabo inuu soo fuuro soomaaliyey waa nin muxuu ahaa adduunkana u warqaba bisil waxyaalo badanna soo arkay wixii ka xumaadayna maanta waayo arag ku ahayo intaa dacalka la haystaayo nin taga iyo nin joogaba waa la maagayaa ma maagid la'a aada baan idiin salaamayaa madaxweyne prime ministerka hore ku soo dhowo London wixii hore aada qabatay wax ka wanaagsan inaad qabatay inaad isku daydid
aadan hoos wax u fiirin waa mahadsantiin wasiir hore ee wasaaradda warfaafinta ee Puntland Axmed Cali Ashkir madaxa sharafta leh rag iyo haweenba ee isugu timi soo dhoweynta aynu ku soo dhoweynayno bara sare madaxweynihii hore ee Puntland ama ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo aynu isugu nimid danta guud ay tahay buuga dahfurkiisa runtii Soomaali haddaynu nahay waxaanu nahay dad hadal badan hadalkana isugu tabiya wax walba laakiin hadalkaas oo aan dhigaal ahayn oo qoraal ahayn la iska dhaxlo laakiin in dhagtaan laga dhagta kana laga sii daaya waxa ay la tahay maanta aqoon ahaan iyo waa aragnimo siyaasadeedba bara sare Cabdi Weli buuga halkaasi dhaxal buu yahay inteena maanta ay nasiibka u heshay goobjoog inaynu u ahaano oo aynu dadka ugu horreeyey ee akhriya aynu noqonno iyo ubadkeena iyo wixiina ka dambeeya inay ka faa'iidaystaan xilliga horo jiray iyo xilliga Cabdiwali hadda soo maray intaba taariikhda ku qoran ee siyaasadeed iyo nololeedba sidaa darteed anigu bara sare waxaan ku bogaadiya siyaasadda waa meesheedu rag badan baa ka hadlay aqoonta kaydka ah ee uu muxuu ahay mid maguurta aynu ka dhigay aynu markasta milicsan karo waa kugu bogaadinaynaa waad ku mahadsan tahay intii kalena waxaan ku dhiirigelinaynaa qof waliba waxa uu ogyahay dhigaal uu dadka uu dhaxal uga tago inay noqoto insha allahu waa ka faa'iidaysan doonaa waa kugu soo dhoweynaa marar badan waad noogu timi marar badan oo dambena waa ku sugeynaa inta wixii noolaaday in laysugu mada halka iyo meelo kaleba wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu arrinta cad gudbinaysa ee buugga inaad halkan ka sheegtay waa qoraa dadka soomaalidu ay aada u yaqaanaan waa activiste waa nin inta badan ummadda ka dhex muuqda buugaag badan buu qoray waa saaxiib aan aniga in badan aan dhageysto Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan waxaan aniga oo marka hore jecel inaan magaciina ku hadlo caawa haddaan idin afduubo kalgacaltooyo aan Cabdiweli Maxamed Cali Gaas u qaba darteed waa igu qaadanaysaan waxaan soo dhoweynaynaa aniga oo magaciina ku hadlaya madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland State of Somalia ra'iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeelgaarka ahayd ee ugu dambeysay ee talada jamhuuriyadda Soomaaliya gaarsiisay adduunka intiisa kale Soomaaliya dowladnimadeedu inay taam noqotay waxaan dadka Puntland ka soo jeeda waxay nasiib caawa u heleen waxaan rabaa laba qodob saddex qodob afar qodob nin hadal badan haddii hadalka loo dhiibo waa ku dhibaatoonaysan laakiin waxaan isku dayayaa inaan soo gaabiyo waxaad nasiib u yeelateen madaxweyneyaashii soo maray jamhuuriyadda Soomaaliya madaxweynihii ugu horreeyey ee dhigaal isaga uu leeyahay dadka Soomaaliyeed u reeba inuu noqday ee bahin xariistii Jannaasi iyo Cabdillaahi Yuusuf Axmed waxaad nasiib u yeelateen ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey laga soo bilaabo 1956 ilaa maanta aan joogno ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dhigaal aan ammaan ahayn hadda ogow wixii uu soo maray nin ka waramaya oo aan kulahayn kuwa maanta jooga oo kale haddaan idinla kaftoo anigu ka tirsanaa oo ka soo carooda haddaan si kale u idhaahdo in la ammaano ma ogiye aan waxba laga sheegi karin dad wax iska sheegahay oo taariikhdoodii rumaad ka hadlaya oo madaxdiinni a caawa inaad hor joogtaan hambal yaan idin leeyahay Cabdiweli saddex qodob buu ku guuleystay cid kastoo tagtay ama maanta joogta ama iman doonta saddexuun inay taariikhda Soomaalida ku biiriso ayaa laga rabaa anigu muddo dheer kadib anigu kama soo qaxin magaalada Muqdisho cid iga soo iriday oo aan ahayn kuwa aniga kuwa aadinka la ii tiriya aan ahayn ma jirin dadkaygan kasoo cararay waa ku noolaan waayay dhexdooda waxaa jira haddaad af dheertahay ama runta dadka u sheegayso waa lagu nacaya halkan iyo adduunka intiisa kale markaan imid Cabdiweli wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey markii aan Chatham House isku aragnay ii suurta geliyay inaan dib ugu noqdo magaalada Muqdisho mar kale caawa dadka Soomaaliyeed dhagahooda si fiican ha u maqleen Muqdisho markii aan tagnay dad baan u sheegay halkan jooga magaalada London wuxuu aan ku jiray
وقدرين حواها قدقي أنسحين تدستور كصومالية صدح قدب الصومالية كهير كليه مقال لدي مغدشو ودقال دي كده طيفة ربطان وكاد عيو كحرية حكومة دي ساقر ريز الوزارها وكاها كوح تدولان ككواح قراني مدى يمدح برناني دلولك الصومالية الشباب حلقي ساقر ريز الوزارها كاها عيال لقاء اتكادي مقال لدي مغدشو يلا بدا قبل يلا بدا الشبال يدول لبعصان ايو ايو حكم كسي الشرف لك قدقي قدب كالباد وسمي الدستور كوميلقار كاح الجمهورية الصومالية مدحويني سجى كده بيصدح ذي الرئيس الوزراء مدحوينه حتى الثلاثة هي يا رئيس الوزراء هذا جوج أي كل شقين يعني والدستور كي سجى دولة دي سو عدتك الصومالية وقفت شان يا فرتن سندات كذب طارشين مقدش الله وقفته حكومة دي سجى رئيس الوزراء كاها أي عدتك الصومالية دستور تجلس محمود وحن جعلان لها ها إن وكها اللبوقة سر عبد الولي قدي قصو السمائي خاف خافضاً إيو شعب يصو حاضر كل مدين سلامية ونقو سياسة كهذا المهيو سياسة كهذا المهيو بوغان كهذا الظالم بوغانا تدبان بحكيري وحانون فرائنا إرادة الشيء نوضي أنو صاحبين هبا وحي صدر المقال دير وقري مركز يري إيسو أخيو والوحا يكولا تأيشي مقال كهذا وحان وقري وحيا بدون كم مقن مقالك ووقر يقرفت ويصبع يقول هذا وحيري وحكو قرنيس آخر يوم كوريه وحكم مقن إيسا كما أرام بي مركب بوكو حنك هل ياو كريه وحكو جر وانا سأدع وقات كورت مركب وحكم مقن شيء كان مهي إن شاء الله ورطبوك النقطة يحروح لي قيمة فرب هذا قيمة وين بوليه قيمة طهر عبد ولي وحكا هذا نوشي سكان ليا كاد لي مهي ويسايا نوشي كدون الظالم لكن صدح الشيء او بني آدم كن نوشي سانا كل سنة هاي وصامري بهجرة نوشي روحي كل سنة هاي إلا نصيب لي بهاي نصيب الله وحاد عدو شبه سنة ونصيب كوهي شو وحاد كده ده الشيء عدوك ودلالك عدوك كاي سطي إيوه وحلوك لوك قرب غبطي وقرب لوكوسي صدح حاس نوشي كده بحسنا ماها ملك عبدولي صدح حاس بكتاب كان قيمة صهارة لبعض تبتره هراء وصقري ويكجران مرك أخرية وفيرية ما شو نصيب كلها ذلك صق علي إيوه سيد الله كرم خفتي ما شو كرم خفتي أنا أدير أنت مهم طاي سويت وحويان أو واحد جري ويان ما الصومالي كريمها حتى ما ذكر يجونه ما ذكر يجونه قفكو ما المجار إلى الريح وقعان لخفته بدون كل وعين كزوي لكن قيمة أنا أصله وبرنس كتابه بهي إن سفي عن الآخرين وقيبته كسابسن أنت وجودي عبد ولي أن دولتك جري مرنها هذا وزارة المريض واسكبه يردبه وزارة دهور مركز ومهين ها قرشين تهار ومدير هاي يلي حي طبعا كبيرودي وجودي رزوزارها ها وحكو عداني الأور شيء وحقبه أخرين وحكو عداني حوي دولته سومالي سومر إلا حد كو هذا الجوغ تيسو يكو جرتي waxa uu socon waayay waxa lugta haystay wadka akhriyay kitaabkan iyo in dowladnimadu ay ahayn dowladnimo kaliye ay tahay xilaaqad caam ah personal relationship ama dad yaari adwooday gorgortamayaan naxri haday wuxuu ka hadlay kambada kor runtu waxa u baahan tahay akhris weyn u baahan tahay waxa ku jira duruus farabada ku jirta oo dowladnimo ku saabsan waxa ay tahay in la sameeyo iyo waxa ay tahay in la sameeyo wax ka mamnuuc ah ilaaqaadka bini'aadamka wuxuu ka hadlay Cabdi Roon Naabka si loo gaaray waxyaabaha ka baxan dadka oo gaato waxa weeye ilaaqaadka ka dhaxaya Soomaaliya iyo waxa la yiraahdo mujtamaaca adduunka ama the international community sida ay ugu jiraan wadanka marka waxaas duruus ayaa ku jiraan wadanka hadaan idin akhriyo waxa yihiin idinka yacni idinka kharriyo mahay ma iyo waasaas ugu jeeda وين دينا إنك أخرسنا لكن من تقدم بسارة إن هذا حوي شفت القدم بعبدو وكهلي وحقو ساقضي ماذا حمل النمط إنه هلا حقيقة يعني وحويان قف كبر آدم كورته يمين تروح لي هذا أما بس إنه يهاي قف السجى لفت يسا وحقو كف شلمه أسبابه وف شلمه أك ويا هذا وحن أيه كاني إنه كف شلمه ويا شفت في عن ويك أخرسنا
kitaabka aan waxaan oran lahaa qof kastoo siyaasi ah ama soomaali inuu akhriyo way u baahan yahay oo uusan fiirin oo keliya yacnii war waxaa la sheegaya anaaba noolaay maxaa war uga baahnahay duruus badan baa ku jirta ka akhrista insha allahu tacaala intaasan kusoo koobaya hadda lino waan uga wacayaa cabdi muuse oo isaguna qayb yar ku darsan doona hadalkiisa. Waxaan daqiiqad dhammayn baan rabaa inaan idiin sheego muhiimadda caawa meeshaan aan u joogno iyo buug waxa uu yahay. Waxaan u malaynayaa waa xafladii soomaaliyeed oo labaad oo aan imaado London oo aan 12 sano deganahay. Waxaana waxa uu imid waxa weeye buuggaas daahfurkiisaan u imid runtii. Muhiimadda ay leedahay in wax la qoro waxaa la yidhaahdaa haddaad doonaysid inaad waddan fahantid xadaaraddiisa iyo wuxuu ka samaysan yahay waxaad fiirisaa maahmaahaha waddankaas. Waxaan markaa idinla wadaagayaa laba maahmaahood oo Jabbaan ah. Waxay dhahaan haddaad doonaysa in lagu xasuusto ama wiil dhal ama buuqor. Waxay kaloo dhahaan adduunka waxa kuugu jecel qof buug uu akhriyey kuu rekomend garay inaa akhriyid. Sidaa darteed dadka aad taqaaniin waxaan idinka codsanayaa inaad u rekomend garaysaan kuwooda akhrin kara inay buugga gataan akhriyaanna. Waxaan u malaynayaa in laga helayo internetka iyo meelo badan laga heli karo. Wadamada Eeshiyaanka markaad fiirisid maahmaahahooda guud ahaan shantii maahmaahood oo Eeshiya wadamada Eeshiya ay ku maahmaahaan saddex baa ku saabsan qoraal. Taas waxay ku tusaa marka ahmiyadda ay u hayaan aqoonta taasaana sababtay horumarka maanta ay ku tallaabsadeen. Aad baad umaadsan tihiin. Waxaan jeclaan lahaa inaan halkan ku soo dhaweeyo ambaasador Sureer Abshir Muuse. Waxaan rabay horta laba arrimood waa midee maalin dhaweyd laba gabdhood oo sheekaysanaya ayaa soo ag fadhiistay oo reer banaadiri gabdhaha banaadiriga xoogaa luqad waxay ku hadlaan jahalad kale jahaliyad waxay ku hadlaan dialect aan laga duwateen. Mid baa waxay leedahay marka hen waxaan ku iri say tahe waxay tiri kuwan oo badlaanta dad yaablo waaye waxay tiri haye waxay tiri wallaahi madaxweynayaashooda waxbayba qoraan dad qoraaya oo madaxweyne wax qoraaya anagu maba arkinba kuwaasaan u tagna waaye tiri waxay tiri mida kale waxaan nin reer mudug ahaa wuxuu tagay xamar marka wuxuu yiri aniga sigaarka ma cabo laakiin dadka cabaan saclahay xoogaa waa carab la'a wuxuu yiri aniga sigaarka ma cabo laakiin dadka cabaan saclahay maxaa dhacay madaalo madaalo ida muuqatuu yiri madaalo madaalo waxaan ka waday aniga wax ma qoro haddana waxaan qof jaamicada waxbaratay oo waliba dadkii ugu horreeyey ah laakiin waxaan aad iyo aad u soo dhaweeyaa oo taageeraa qofkii wax qora. Marka qoraalka waxa weeye runta taariikhdii Soomaaliya lama rikood garayn. Waxa keliya oo jira oo haray waxa weeye waxa ay gaaladu ina ka qortay. Marka madaxweynihii Puntland ra'iisul wasaarihii dowladda federaalka Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waa inaan u mahadcelinno ninkii ugu horreeyey oo mas-uulka ahaa oo buug qoray kolleyba anigu intaan ma arkin qof kale oo qoray ma aan arkinin. Waxaan marka waxaa waajib ah qoraallo badan waa la sameeyaa Soomaalidu waa sameysaa laakiin waxaan aaminsanahay Cabdiweli markuu wax qorayo wax uu haya daliil oo ama verification waxa lagu yiraahdo Ingiriiska ayuu qorayaa ma aha qof iska qoraya waxa la wixii ku soo dhacay madaxdiisa. Qoraalka ma aha wax sahlan waa inaad kelmaddaad qorayso iyo waxaad sheegayso inaad research samayso oo markaad wax baarto baaritaanka bacdi haddana inaad samayso waxa la yiraahdo cross references dad kale waxa ay ka yiraahdeen waxa adigu aad sheegayso. Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo Professor Jurule xildhibaan senator aqalka sare ah si uu isaguna uga hadlo aragtidiisa isla markaasna u soo dhaweeyo ra'iisul wasaarehenii hore ee dalka Soomaaliya madaxweynihii dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed.
وحين النسيب ويالني سيد عادة بددين وحين قدنا بوغاق بينو قدنا دوكامة بوغاق تلو قدو بينو كقدنا إنغو آن أرق أما آن سلامين أما وسان إن لا حدلين غفكي بوغا قري وحين إنغو مثلين dadkii reer UK inagoo mathilayna oo iyagu aanan soo dooran soo magacaaban aynu ku nimin martiqaad leenagu soo xulay inaanu xafladaan nimaadno oo maxaynu u nimin inaanu professor Cabdi Wali dhageysano buugan uu soo bandhigayo oo ula jeedadiisu ay tahay inu faahfaahin inaga siiyo isagoo fursada uga faa'iideysanaya inteenaasu inaynu wakiil u noqono oo qaadno oo bulshadii dhexdeeda aynu ka tirsanayn kula noqono oo ka wargeyno buuga inuu mudan yahay in la gato buuga waxa ku jira qoraagu dareenka uu noo soo gudbiyay oo buugaas uu tilmaamayo inaynu ka warbixino oo maxaynu sameynaynaa waxaynu sameynaynaa ii dhahbaynu u sameynaynaa buugga iyo isagaba waxay ahayd marka caawa inaynaan gelin siyaasad iyo dhibaatooyinkeeda iyo buuqeeda iyo waxaas inaynaan gelin inaynu taas uu inoogu yeeray fursad siino uu kaga bogan karo intuu ku soo tala galay iyo intii halka uu hadda wuxuu maqlay uu ka helayo araa inuu inoo soo bandhigo oo waqtiga badanna isaga aynu u beeqaamino aynu ka dayno waxay aynu inagu soo jeedinay aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa aad iyo aad baan magaciina ugu mahadnaqayaa inuu yimi oo London u doortay meelaha uu ku soo bandhigayo buugga kan buugga ma akhrin weli kama bixin karo marka talo iyo comment kama bixin karo markaan akhriyo khasab waa ka bixinaya isagana waa la xiriiraya waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay markuu ardayga jaamacadda umadda Soomaaliyeed ahaa inaan macalinka ahaa jaamacadda inuu guusha gaaro anay ii tahay guul inaan gaaray maadaama aan waxbaridiisii iyo meelahay soo madhay iyo yacni aan dadkii wax ku lahaa aan ka mid ahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waana ugu hambalyeynayaa waxaan rabaa inaan magaciina ku soo dhoweeyo in uu buugga faahfaahin dheeraada inaga siiyo isagoo ku mahadsan intii buugga rafiyo kale soo akhriyayna waa maasan yihiin maxamuud iyo cabdi iyo inaad ba maasan yihiin marka waxaan rabaa buugga qayb waa la sheegay oo xiriiryaashuna waa sheegeen waa autobiographical buug marka aada akhriyayso qorayso waa buug qaybta hore waxay ka hadlaysaa taariikhdaydii iyo kurnimadaydii in badan baa meelo badan ka sheegay dee say ay ku dhacday anigu inaan magaalo imaado miyi ku dhasho kabacdi xamar lay geeyey kabacdi taariikhdu cali ka hadlayay cali yaasi uu ka hadlayay oo ahayd si nasiib ah baabuur kuwii rushdaal ka qaatay guri dhowaa guri adeerkay musareer ku yaalay cabdullaahi cali gaas kabacdina islaantii ay tiri ina keen aanu soo salaane meeshana si agsinanta adeerkii aan kula kulmay sidana aan ku joogay dhusmaha marka waxaas mid dhowr jeer baan ka hadlay inaan ku celiyo barnaamo dadku inay ku diiqoodaan halkaasaan waxaan ku bartay kabacdi jaamacaddii Soomaaliya oo Cali iyo professor Jurule uu sheegayay runtiis weeye markaas dhiin buuba ahaa isagoo professor kaliya ma ahayne Jurule waxa ahaa kulliyadda kiimika industriyaal la oran jiray dhiinkeedii buu ahaa Pakistan. Anyway, waxa weeye marka dabadeed
وحان شغلك بلعب وزارة المالية في الصومالية كبعدنا وحان هلاي سكولرشيب لهذا أفغراد أفريكان جراديوت فلوشيب بروجرام دولة أمريكان كان كهلاي سديتني اللحدي وحان لما يستي ماسترس كيجي سديتني سديتي وحان كل لابتي الصومالية ودن كينو حوغا حابلت سيسا في عينين باراركي وحان كسو لابتي أمريكان وحان كبرامي لبش هذا من ماستر إسكاري وجامعة هارفارد يونيفرسيتي كبعدين وحن بيش دي كسبي دفع لها جامعة جورج ميسون يونيفرسيتي وفيرفاكس فيرجينيا كتاب أمريكا وحن ده بدأ شغوف بلعبي دولة أمريكا ستيت كا وأن كان بغضي مرحى ريسيرج أند فوركاست تنكو حلي لهذا oo ah saadaasha dhaqaalaha iyo research and forecast manager ayaan ka noqday muddan ka shaqeynayay ka bacdina waxaan noqday bare jaamacadeed Niagara University New York ayadan joogay 10 sano anoo ayadan jooga ayaa oo waxaan qaatay sabbatical leave wax la yiraahdo muddan kale joogay macallimiinta hal sano oo fasax ah waxaan la siiyay lacagtaada aad qaadanay sidoo ugu markaasi waxay ahayd inaan aado jaamacad ku taal Amman leedahay University of Niswa ayaa waxay ahayd inaan ka noqdo visiting professor anayada oo socda ayaa waxaan ka helay telefoon madaxweyne Farmaajo markaan prime minister ahaa iyo madaxweyne Sheikh Sharif marka حمر ولا جاء بسيريو وين اللي بده يفوتي مركا فهمتي حالات ده حمر وقتها سداد وقال له هيدين ده قرر كتارو شباب نروح يجوعين ديان دكا قرر شقارة مش بيجلك سوا ما حسوتها دكا كنا نروح يجوعين ساجد كبيمار وكسيت كلا قد دكتو مركا وقرر كتار دوردو شد كلام يجا وحلو بوم مرا الشهادة على إيران شكرا ما كان مكرم وهاي oo marka waxay badanaa ku aasan meenooyinka gudadka laamiga turilla baayaga horeeyay khatarahaas runtii yaragii kala oo iga sii horeeyay xamar joogay markaas nasiibna waxaan ku yeelanay marka inaan halkaas aan ka bilaabay wasiirki qorsheynta xirirka caalamiga ka bacdina markii kambaalanka uu dhacday oo resign gareeyay madaxweyne prime minister kubra ayaan waxaan noqday prime minister marka buugu qayb waa kureemada idin saa idin sheegay oo gaalkacyo iyo my happy life happy childhood oo dhusmareeb wuxuu kaloo ka hadlayaa ugtahay taariikhda qofku markuu soo wada ka hadlayo khatada de cidna abdulwali xaqab guriga ku soo koray iyo xaqab ku dhashay iyo waxa simeen oo sameeyay isla ku sameeyay environment ki marka aan joogay bu cabiraya waqtigaas dawladda shibilka ahaa joogay oo ka horeeyay maxamed siyaad barre see ahay Soomaaliya maxaa anigu as a child marka korayay maxaan dareemayay dawladnimo noocay aan dareemayay maxaa meesha ka jiray see ahay wixii aan anigu arkay marka marka buugu inta soo baato biography qaybta horan tahay haddana wuxuu reflection ku sameynaya waxa weeye aniga environment ka saan ku noola noocyiya waxaan xusuustaa imagine marka dugsi yaray dugsi quraanka dhusale meel waxa ahayd lagu dagaalamo oo laba reer baa wada deganaad oo aan ahayn maaragtay colaadi ka dhaxayso anna waxaan deganayn xaafad la yiraahdo business district oo ay ganacsadu ahaa xafad business district baan deganay marka macallinka dugsi quraanku marka uu colaad baa jirta marka markuu dugsi quraanka aad dhamayso ood guriga aadayso wuxuu oranayaa orda oo orod guriga ku taga orda oo orod guriga ku taga fahmaysa marka anuu ciyaal baana ma fahmayno isagu environment kuugu yahay marka ma garanayno wuxuu ka hadlay macallinka islaanta ee xalayno waxa oranaysa iyo yareys xoranaysa
hebel u tago runtii ka soo gad si orodo soo orod marka maadana waxaan ku jirnaa orod ku tag si orodo soo orod marka environment-kii baa saas ah dadka oo sidoo kale marka chapter-ka koowaad taasi uu ka hadlayo marka ma rabo buugga inaan akhrisataan oo galataan ma rabo marka ma rabo inaan ku dheeraado laakiin brief baan siinayaa ku saabsan ana anecdotes wax la yiraahdo qaybta labaadna waxay ka hadlaysaa maraykanka imaatinka aan imid mucjizooyinka aan la kulmay oo dhowr jeer aan ka sheegay oo waxaa ka mid ah Soomaaliya TV ma lahayn haddeen lahaydna anigu tokola TV gurayga ma oolin kaas waa raajo TV-ga Soomaaliya cusbaaba cajalada waxaa la qaadan jiray wax joog jiray VCR la oran jiray oo lagu daawado movie-yash marka waxa ugu soo badnaa waxay ahayd waxaan hotel ee Tudors oo ku yaala New York Manhattan ayaan la ku dajiyay nin waxa la soo leeyahay Cabdullaahi Boodax Barre oo fani ah wasiirka dowlad garanaysa صحيح marka movie baan daawareyna marka movie soo socdo waxa soo dal commercial Soomaali rakay commercial xadiya marka movie fiican oo cowboy ah waa ii socda waxa soo galaya Coca-Cola advertisement marka waxaan leeyahay sheekada xageyska qabsanaya ya marka mana ka waxa advertisement iyo waqtiga TV soo gal waxaan ka baxnay meeshii meel baan tagnay makhaayad meel inaan cunno dalbanaa hadna wax qoranna ma naqaan waxay niyo noocay marka anigu waxaan dalbaday X baan kartay waqtiga marka scrambled X baan dalbaday Cabdullaahi Boodax Barre wuxuu iska dhigay xariif wuxuu dalbaday steak laakiin steak aan dalbaday waa istay maanta hadii la karinayo dhexdu ay guduud tahay oo ka dhexda ka bislaan ma laha intaan laga helay kale maamaan marka uu kaftan wuxuu yaroonayo New York baa joogta X baa dal ku baa dalbanaysa waran uu ku baan qaana markuu sa u baashi midid u saar mise dhig uu yiri ha laga soo la soo kariyo waa la celiyo waa la soo celiyo waa sidii marka waxaan ku yiri ma ay ku taas ka dalbatay waxaan la rabaa waxa ay u darad waxay ahayd tan u darad waxay ahayd hotel ku yaala Meliada 42nd First Street oo meel cadaan oo waa Manhattan Garden waa in front of United Nations Plaza marka saan socnaa waxa aragnay nin derbi kala soo baxay lacag waa ATM machine labagi maalay ee ATM kale istaaga way marka waxaan niray meesha lacagta laga soo baxay ما حيت وكل حنا كان عاد ليش ضد بعد في لعب في لعب لصوب بحي لعب لصوب بحي بركة واحد من هنا وقال إنه واحد ماشي كسرة بركة من هذا يطق عدان على العقل لصوب بحية بركة أنت ده جالس يستعجل عن صاير بوقت إماجي ما كان من هذا وفور السكن الثالث يستري من عدان العكس لصوب بحية دبت هاجة خطرتها that's يعني cultural shock بس كه كل واحد صار مرتين بنو مريني أنا أول شيء هي واحد شاب كيك لكن يقول لك أصلاً لا أصلاً واحد سنة أبوي قري عام قريب كبعد شابتر تري وحكى هذا يا كبعد وليش أبوك رسدي caruurta idin marka waxa soo dhan meeshaasi qoranta iyo dhacda aad u dhib badan oo aan kala kulmay sharciga san sharci ku heli lahaa waaga mareykanka waxa ma jirin laba su'aal lagu heli jiray sharciga waxay ahayd inaad naag guursato mareykana ama aad brute class asylum ku sheegato marka anigu naag ma guursan karin optionkaas anigu iskuma dayin waa ima furayn ima furayn
waxay noqotay marka inaan political asylum apply gareeyo. Political asylum kan apply gareeyay waa lagu qoslay. Haye jaacadda ka dhigay Soomaaliya waa dhacday waxa hayaan CV-gii ilaa anigu markii hore Mareykanka waxaan ku tagay scholarship Soomaan. Marka dambe aan laabanayna waxaan ku tagay waxa la G2 visa oo agaas waxaan ahaagaasina waxaan ku tagay in aan IMF ta International Monetary Fund public finance course ay sameeyay in aan ka qayb galo ku soo baxo marka ma laaban waasti marka haye jaanka baxday shaqo heshay scholarship baa soo siiyay agaasina ahay waa timid waa laabatay luguma xirin waa soo laabatay waxaan leeyahay asylum ka raadinayso maxay tahay marka maya saas weeyo anigu waxaan ka imid gaalkacyo reerkaasaan ahaydo inqilaabka 78-kii baa walaalahay ku jireen marka waa la weydiiyey waxaa la yiri adigu officer-iskii inqilaabka Soomaad ka mid ahay waxaa la soo siiyey rejection markii rejection la siiyey option-kii inuu soo furayn hodan baa joogto option kale kaas uma furan guurku ma furan waxaa la yiri maxaa samaysa anoo rabo marka inaan Canada iska galo ayaa lawyer ku xigu yiri waxaad u baahan tahay waxaan option-ka noo furan iyo kaliya hadda ii furan wuxuu yiri option ku furan waxa weeye inaan dowladda Mareykanka dacweyno waxaan ka hadli doonaa waxaan caawa ka hadli doonaa good institutions siday u wanaagsan yihiin maana dacweynaya dowladda Mareykanka waa dacweynaysaa in front of independent judge war ma aniga miskiinka Soomaaliya ka yimid dowladda madaxweynaha Mareykanka dacweynaya wuxuu yiri xaqba u lehna dacweys sababta waxa weeye waxa lagu sameeyay qaldan weeye waddankaaga waa burburay Soomaaliya waa duntay intaan ka dhaafin waxaad dhici doontaa actually halkaas qaldka aan qald baan meel sameynayaa waxaad aad wuxuu yiri marka xageebaan xageebaan hodan baa markaas intaan ka dhaafin hodan baa markaas sharciga heshay markay sharciga hodan heshay ayaa waxaan damcay sharciga inaan ayada guurkeeda ku apply karo ilaa ayada hadda heshay sharciga markaas waxaan tagay waxa la yiraahdaa waddan ka baxdaa nidaam baa jiray waddan kale ka baxay Soomaaliya kuma laaban karo Mexico aad Mexican aaday markaa Mexico tagay baa waxaa la yiri maadan sharci kuma heli kartid guurkan sababtoo ah J1 visa ku timid 1986 baad laabatay itinaana waa soo sharci waxa marka markaad dhamaysato waxbarashada inaad laabato oo laba sano soo joogto dalkaan marka ma aadan soo joogin rejection baa la soo siiyay meel baa soo xirantay marka waxa marka uu yiri waa dowlad aan dacweyn waa dacweyn dowladdi dowladkan dacweynay waxaad maxkamad baa tagaysaa in front of independent judge department of waxaad dacweynaysaa oo of justice eventually department of justice iyo maaragtay dowladda Mareykanka waxay tiri waxa uu fududaatay in iska keysiyo amar la iska kee ambisiyo la yiraahdo qaado saasan kula sharciga marka waa taariikh dheer ma rabnaa ku dheeraado waxay soo dhan Soomaali aan u soo laabanno buug muhiimadda Maxamuud ka hadlayo ah markii aan laabtay Soomaaliya oo aan ka qayb galay dowladda dabcan jurila baa idin fadhiyo sixi doona wixii aan khaldo waxa markaas jirtay shido ah baarlamaanka oo jurila ka mid ahaa iyo executive branchka sababtoo ah garan saaro waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo cabinet-ka arintaas dhib badan bay keentay waxaa la aaday ICG conference ee meelaha Kampala Kampala ayaa heshiis uu ka dhacay accord la yiraahdo ku dheeraanayo detailkeeda akhrista meesha weey marka uu prime minister Farmaajo isku casiray kabacdina anigu aan noqday caretaker prime minister kabacdi mudiyar kabacdina aan prime minister ku noqday qaybtaas ayana ka hadlaysaa chapter 4 wuxuu ka hadlayaa qaabka uu sameeyay xukuumadda badbaado qaran iyo say u suubsantay iyo challenges-kii
laftigeeda sameynteeda anigu aase barnaamijsan ahaan aan kala kulmay. Chapter 5 wuxuu aada uga hadlayaa isaguna waxa la yihahda bringing the stakeholders together. Waxa weeye barnaamijsan baa tahay dadkiina ma wada hadlaya, baarlamaan madaxweyne ra-iisul wasaare tahay dowlad goboleedyadii markaas Puntland ugu horreysay ugu weynay madaxweynaheedii Cabdiraxmaan Faroore iyo Sheekh Shariif Shisma ahayd ula socdaa rasuulku. How do you gonna function? Sa u shaqeynaysaa marka? Horta waxaa muhiim ah stakeholderska la isu keeno oo ay wada hadlaan challengeska. Marka aan kala kulmay taa laftigeeda ee aada uga hadlaysaa, ultimately waa ku guuleysanay anaga waxaa la magacaabay June August 28 madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu joogay Garoowe. Kabacdina weliba markaasu madaxweynuhu reservation badan kala tagitaanka meesha, laakiin markuu tegay runtii aada u soo dhaweeyay enjoy, aada u enjoy gareeyay. Kabacdi waagi dambe oo Garoowe 1 iyo Garoowe 2 iyo waaba kasoo kaxay meel Garoowe Sheekh Shariif. Arrimahaasi aada uga hadlaysaa arrinta chapter 5 waxaa uga hadlayaa implementing the roadmap. Roadmap muxuu yahay? Annaga waxaa laysii hal sano iyo shaqo tira badan aan qabanno dastuur xoreyn waxaasoo dhan iyo tan ugu daro ahayd abaarna waa la kulan. Abaartii ugu dareen Soomaaliya soo martay nolosha Soomaaliya 60 years bal 60 sano la oran jiray soo martay ahay. Marka waddankii oo abaara shabaab oo jooga Maka Mukarama iyo dastuur iyo doorasho inaan qabano challenges waxay ahayd aada u tiro badan runtii, oo caqabada waxaan hor yaalay aada u adag, laakiin nasiib baan lahay. Waqaali doonaa achievements later, laakiin waxaan ku guuleysanay June baan imi August 6 2011 aan shaar xamar ka saaro. August 17 waxaaba noo yimid baa waxa la socotaano Erdogan baanki mu waa ahaa baanki wuxuu yimid baamiya December waxaa Erdogan August 17 buu noo yimid oo ah Turkida but the first time uu noo yimaaday ayaana kusoo dhaweeyay airport. Marka ma roadmap kala ma ahayn, waxaan iri waxa weeye waa timelines iyo benchmarks, waqti mucayana iyo shaqooyin mucayana oo raba in la qabto la gaaro. Haddaadan marka timeline lahayn dan waxa weeye oo aadan waqtigaaga xadidin, dadibay kuu noqonaysaa inaad aada shaqo qabato. Marka dastuurka kale the first draft wuxuu ahaa inaan soo saarno February 20, waan ku guuleysanay February 20. Last draft kale inaan soo saarno April 20 waanu sameeyay. Marka roadmapka akhrista waad arkaysaa wixii meesha ka yacni socday. Qayb kale waxay ka hadlaysaa iyana National Theatre-ka iyo incident-kii ka dhacday oo qarixii theatre-ka iyo yacni baraaruga ka qaadnay. Chapter-ka 7 wuxuu ka hadlayaa saan u sameynay dowladda cusbayda xasu shirka noqonaya madaxweynaha baarlamaankii si lagu soo xulay odayaashii 135 aan soo keenay waxaasoo dhan iyo qaybtaas aad uga hadlayaa. Sagaalad waxay ka hadlaysaa oo ciyaaraha ay taabanaysa kamid ah qarxii labaad in laku aan ka fakarnay oo ahaa kii ka dhacay Jaziira markii madaxweynuhu cusbaa 12 September baa mar inay ahayd isagoo laba beri jooga ayaa shabaabna soo weeraray. Waxay ka hadlaysaa waxaa la yiraahdo tegitaankaygii Puntland aan tegay markii aan dhameeyey barnaamijsanimada Puntland baan soo maray. Shidooyin aniga personal iga qabsaday markaa Puntland iyo waxyaaba la xiriira ayay aada uga hadlaysaa. Iyo xiriirkii aan la lahaa dowladda markaa ka jirtay Puntland.
chapter ku dambeeyayna waa aragtidayda the way forward, a vision of progress. Waxaan u arko qaabka aan u arko wadankan inuu meesha ka aadi karno. Intaas aan kaga baxayaa buugga akhrintiisa, achievements-ka aan runtii loo oran karaa sameysay maxay ahayd? Waxay ahayd number one shabaab inaan dalka xamar mathalan laga xoreeyo. Aniga achievement bay ahay sababtoo ah shaqa mano hirgasheenba doorashona ma qabaneen haddii shaal xamar joogina. August 6, 2011 ayaanu ka saaray iyo magaalooyinka waaweyn oo dhan beledweyne Baydhabo, Kismaayo, Shabeellooyinka. Intii anugu aan joognay ayaa intaasu ay xoroogay. Waxyaabaha ay ka mid tahay runtii aanu oran karno waa achievementskii abaartii xumayd ee dhacday iyo dadka sida ay ahayd scalekeeda iyo in yacni dadku aanaysaan u badbaadan lahayn dadkaas hawshii naga qabsatay oo aada u dhib badnay. Iyadoo shabaab meelo badan ay xukumaan si dadka u dhimanaya shabaab la joogo haysto sidii loo gaarsiin lahaa ayaanu ka hadalnay, ayaayay ka mid ahay constitution-ka iyo roadmap-ka iyo doorasho wadanka gudihiisa lagu qabto. Intaas baan kaga baxayaa arrinta buugga. Marka few words baan aan ka idhaahdo talooyin aan rabo inaan dhiibto oo ku saabsan wadanka Soomaaliya. Waxaan is leeyahay dowladnimada Soomaaliya waxa ugu muhiimsan oo aan inaan leadership aa dadku ka hadlaan, laakiin waxa weeye institutions-ka waxa la yidhahdo haykal in la helo wanaagsan. Haddaan haykalka ayaa institutions-ka ayaa xakameeya mas-uuliyiinta hadday ku dhaqmayaan. Marka Soomaaliya aan eegno strategically haddaan ku dheeraado khudbada raalliga hada maybashan inaan caawa idiin arrinta aan ka hadlo strategic waxay ku taalaa the most strategic location in the world, meesha ugu muhiimsan adduunka strategic ahaan ayay ku taalaa. 24,000 ilaa 30,000 oo markab ayaa mara xeebta Soomaalida. 24,000 to 30,000 ships ayaa mara off the coast of Somalia every year. Sanad kiwi landmass waa wadan weyn marka loo eego dadkiisa 637,200 qof. Example, Burundi dhulkeedu waa 728,834 waxaana ku nool 11 milyan. Dhulkeedu wuxuu u dhigmaa 4% Soomaali, 4% of Soomaaliya ayay u dhigantaa Burundi. Isku barbarishin maanana qiyaas Bangladesh 147,000 waa 147,000 oo kilometer waxaa ku nool 165 milyan. Waxaa u dhigantaa dhulkeenna baaxadiis u dhigantaa 23% oo Soomaaliya ayay u dhigantaa Bangladesh dhul ahaan. Dad ahaanna waa 165 milyan. UK aa ku nool shihiin waa 242,000 sooma territory 242,000 square kilometers 66 milyan baa ku nool, waa 40% dhulkeenna. Meeshaan usoo cararnay oo nimid usoo guurnay. Kow, resourceska waxaan leenahay xeebta ugu been dheer Soomaaliya, the longest coast in Somalia, Africa, I'm sorry, ayaa ku taalla 3,300 oo kilometer baa la yidhaahdaa full of marine resources, maaha dhul beerana. Hadda kaluun Yemen wuu ka dhammaada iyo xeebaheeda iyo dhul badan, laakiin weli annagaa dhulkeenna wadahin yahay inkastoo uu khatara badan ay ku socdaan. Fayrasigu bilaash uma bilaabaa Soomaaliya, sababto waxa weeye imaatinkii maraakiibta imaanaysay ayay ku timi. 9 million acres of arable land, 9 million hektar oo dhul oo beereed baan leenahay. Waxaan leenahay the highest per capita livestock in the world. Marka la suqeybiyo xoolaha geelo ari wanaka xoola badan yahay Ethiopia, laakiin waxaan rabaa marka la suqeybiyo dadka
يحوله إن the highest livestock per capita in the world مالنا معدن شيران نوع والبا لكن هو كتيره حدنا وير المس الصوع عرفني أنا مريكا ما كنا والله يمكن نسبة جوكتان وذاك هو أساس مركا and question and سويدين مرك why why we are so poor why we are so backward عن هاي يلا أو لكن نساي هاي we are sitting on a gold mine ذهب مكر فدينا وأنا قاولنا of course إن سويدين هو okay وحنا نقول مركا وعرفت ضايد والله يا أضيال بتشوف ماشي يا خبرات بدل واحد من صوم مري لكن أنا أحس لا يهاي و poor institutions and poor leadership including me أنا صدري يا ما أنا نسكساري يعني poor institutions and poor leadership and number one هرتا بحر ما بيد كوا تلاقي and أنتو تشين blame game وحن ولي and blame جرينينا وحرامينا قميستي كوميستي باسايري كوميستي باسايري كوميستي باسايري انجليزيا تلان لحظة سنة مغيين هذا نقصي مغيين 60 years ago بين دقاتك مين ندول شوغا نلات شوغا ورماي هذا تاريخ ذا اكتانا قميستو لحظة سنة من ناهيستا انك 1890 to 1960 لحظة سنة واسين مغيين ولي مركب وحا لانا تلانا يا ساقو وعن سوالو ذا موتا كونسبيرسي تير وحلا يرادو baan ku daranahay marka baan baan rabin ingiriis baan rabin talyaani baan rabin no number 1 waxaan ma marba bareen galeena Ethiopia iyo Kenya Ethiopia Kenya qaxootigaaga bay hayaan si peaceful ah ugu ganacsata si peaceful ah ugu noosh ciidamadoodii wiilashoodii ba Soomaaliya anagana kala hayo oo ku dhimanaya oo shaab la dagaalamay inaan ilaahna marka qiir jabaan kan meel bal la taagan yahay oo Ethiopia iyo Kenya iyo xal iska joojiyay doesn't serve any purpose and midda kale and blaming past leadership wa ina marba waxa karanta ka hadalaya qofal baa qofki ka horeeyay oo cambaareynaya isagoo ku qarinaya weaknesses-ka marka isaga yeah yaani wax qabad la aanti isagoo ku qarinaya qofku ayuu wuxuu rabaa inuu balan gareeyo ee qofki ka horeeyay wali waxaan dabada haysana siyaad baray tagni wuxuu iyo dad la mid ah ee waxay sameen kareen Soomaaliya xumaanba waa sameeyeen waana tageen dentan yeah waxaan u baahanahay dowlad musmaas baa lagu oranayaa siyaad baa lagu oranayaa hebel baa la oranayaa taariikhaha waa in wax aan ka barano weey qaldaadkii dhacay wax ka barano laakiin inay ino hoos gareyso anaga oo in haysta ma marka maxaan institutions maxay muhiim u yihiin sababta uu leeyahay waxa weeye hadda wixii aan horo aan haysanay way dumeen marka opportunity waxaan haysanaa hadda aanu start afresh aanu hadda bilaabi karno wax wanaagsan marka walwalka aan qabo waxa weeye in ay santa fursadaas naga dhumin oo wadamada aad aragtay oo ingiriis iyo mareykan iyo waxa weeye why good system ka ay haystaan it's not by default it was by design iskama ima fluk ma hayn marka ma ka imido wax samaysan constitution wonderful waxay samaysteen wax la yiraahdo federalism system oo aad u wanaagsan waxay samaysteen wax la yiraahdo een maxaa la yiraahdaa freedoms waxay kala samaysteen wax la yiraahdo bill of rights waxaani waxa la difaaca qofka mareekanka sharaftiisa iyo karaamadiisa weeye wax ugu muhiimsan ee la difaaca marka inaannu good institutions samaysanno hadda waa opportunity hadaan misgarayno ay eedi doonaan konton sano المهنة أو ليش أو نهي كبعد صوص عضو هدا مركو حكتا قيلو هدا أن كتا قيلو وحفي عن ويلمها سوء آيان إنه واسا قدني مركا محاس لا يهي كو هرد إنا برا نوي
حلا هذا democracy and freedom. ودنا كبار جوكتان إلى هاي مشكلة نحسد حوية وقال الدعوة إسكا سارة ميلاد كان لكن وحان هذي شيء حوية بدنا أبا وحان مبرني مجين حق أو ناكسن انت حنبان نواردنا لكن انت فعلا مجين مركا ديمقراسية دوا مهم كو freedom of assembly association choice speech كل حوية بيسك لو حرا سيد الدين تنو بقبته طف يسوق حر ولا شيء إنه سحر إنه لعده أقولكوا إيه سحر بقى بناكوا إني أنتوا يبادوا بناكوا إني إنه حرية هاي مدرك للصماريدو عبرنكوا ما في عنما وحنا نسوش كأن قد برنا لا ولا ده لو حي هيد عبرنتي هنتر هن اللي بهم لا إنك يري أو دي إنك إنجليز كا أو غري سؤالو حوي فيرس الإندبندنت ده حوي إندبندنت نوماد بنا نيك نوماد كهو إندبندنت يا إنه حاليا ما أقول سبيس حتى هيس لا رول سبيس حتى ما قبوا حد من دورو قال يا مش دورو قال يا صباح حي مركا وإن أدتك حرية دولة لا إيرانية and civil liberty أوف إنه سن حركة بقين نبات قريش كسر حنكره كسر توسى كره وحن دوران إنا أوران كره لكن هدنا النبات أحي أو يعني سنة بدأ أنو نورا أنكره. And the supremacy of the rule of law شرع الوحول بكسر رأي. وحال سوداني آخر سنة the political freedom of civil liberty حليل هذا دادكو إني إليه. كو. مين ده كلام حوايي؟ Constitution ما نقلناه. The most important thing حوايي إن أنو adhering to the Constitution. Constitution كأن نقلناه إن أنو كودا قلناه. فيري. een qofal baba ninka soo siyaasi ah madaxweynaha noqday wuxuu yiraahdo waxaan rabaa anuu inaan noqdo aadacad oo kale sumaan arag suurada aadna lagu dhigan laakiin een aan aadna ma noqdan ana hadda dadka kama aqli badnayn aqoon tira badan ma lahayn laakiin hal bay ahay waxay ahay conduct case waxay ahay the constitution dastuur kaasi in uu ilaaliyo wixii awood uu siinay dastuurkuna uu tudal yaani wixii awood uu leeyahay uu isticmaalo jiray sida ugu wanaagsan waan maqashay hadalka aha cabdisaab kala diiday la siiyo vote of confidence kan inuu yiri habar isho hadii aan keenana waad baasgareen waa laga suubiyay umarna inuu yiri ma qadin kan laakiin waxa ku tusaysa والأود إذا استعماله to the fullest أو كنسيش كسيجي واحد كنسيش وسمينا وسنسين متى بنشري ترنج بوجي سأخريا وكهذا يا واحد بدن روح ده بيت ده personality قفقة هذا عاد مرك أنا عاد واحد كلام ما هي واحد ويا وربط محادا قتين social contract جيس بروشو كنسيش كاسمي أسمي سأ يقول دورتين ها إذا سأ يقول دقيا نبي قلنا سبحان الله وصلى الله عليه أصحاب طبعا اللي وحي ويدي عائشة وحي تري نقور ما محمد يقف نعوها وحي تدرت نبي محمد كاركتريس كسيدة بعد يسو وحي أهيد قرانك تبعد بعد يسو قرانك يا أهيد كان أقول القرآن ما قرانك مركا أنا عدى تبعد بعد يسو أهيد كنزوشنك أيضا بلا رنجر ما فهمت؟ إن مركا وحلا دكتور لغو دقمه أو حتى هدي أدوه كويس أفر سنة دي لها كو عالفو أفر تاسانو إن أدوكو إن أحبرتو أي برشا أي نوع نغطة عنك أدوه أدوه كرسي قوان لكن أي برشا نوع نغطة إن أدوه تكتو إن أدوه لك أنتي دستور سوف كاقدم بيها اللي يراها كي كاور ريسامي يريجير كمان رميجير وحرمنا أوكاله دولة نوعين وضحنا بدولة لف قاضي لنا لفاية ثان دولة وين أو وحول بس ما يسا ميانو بحنا ما حرب بحنا هاي small efficient government دولة ير
oo laakiin wax tar ah adduunka aad aragteen oo waaweyn waddanka Mareykanka la yidhaahdo aan ka imid dowladdu loo wax kaliya leedahay waxay leedahay boostada iyo ciidanka hal wax oo kale dowladeeda ma jiro waxay bay yidhaahdaan all the government has to do is to defend the country and deliver the mail soo baahan tahay why of course dowladdu waxay sababtay u diidan waxa weeye dowladdu waa the only entity that has monopoly power on violence dowladdu waa entity kaliya ee awood u leh qofka inay dhibaateeyso marka waa in la yareeyaa dowladda awooddeeda si aysan dhibaateedu u badan mid diyaaradaha dagaalka kambaniyaha sameeya private of course waxa waxa la yiraahdaa privately produced but publicly provided dawladda dad baa sameeya laakiin dawladda kaliya gadan karta oo taangi ma gadan kartid laakiin dawladda waxa ka soo iibsanaysa company private ee inagu marka maadaama aan dubnay waxaan u baahanahay in dib aan soo kabanno waxyaabaha muhiimka ah dawladdu inay qabtaan Soomaaliya waxa weeye inay ku mashquulaan maaha waxyaabaha qaarkood oo waxaan u baahanahay dawlad soo socota Soomaalida ahay infrastructure development waaga maashan buldan kaabayaal dhaqaal kaabayaal dhaqaale Soomaaliyana sidoo kale haddii waxa la yiraahdaa in afsoolka iyo ay dhaqaalaha lagu yiraahdo public goods waxyaabaha dowladda ma cid kale aysan provide garayn karin waan dubnay actual waddankeenu markii loo eego waddamada kale good start baan leenahay hadda ka hor ninkan uu garanayo oo aabihi jeenay weeye ee la yiraahdo David Bassioni ayaa wuxuu baanbaan sheekaysay markuu igu yiri Soomaaliya he was very optimistic wuu dhintay David Allah naxariista lahayn ma fiican buu ahaa Christian buu ahaa Sudanese ilaahay tawatawada faafaxa ugu dambeysay wuxuu yiri in Africa meel aad kaga fiiri from one corner of the country to the other corner aad ku tagi karto asphalt road jid laami ah boorama laga soo bilaabo ilaa Kismaayo kama jirto Afrikada kale kayda next dhulka kama jirto waxaa leenahay dekedo boo berbera boo saaso xamar Kismaayo yacni waddanku rajo weyn buu leeyahay Soomaaliya leedahay haddii wax fiican oo toosan hesho marka taasan u baahanahay oo fiiri waxyaabaha rabin inaan ka dheelano waxa ka dhigan maxaa ugu leeyahay dowlad yar waxa la yiraahdaa a government big enough to give you everything you need is a government big enough to take everything you have dowlad awood u leh inay wax kasto aad rabto oo jaceyshahay ku siiso ogow waa dowlad awooda wax kasto isna ka qaato awooda marka inaan gacanteena ka bixino oo cid kale gacanta u gelinno ma arrinta kale waxa weeye annagu islaam baana dhaqaale ahaan waxa u baahan waxa market economy wala socotaan innaga socialism-kii hantawadaagii annaga dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo culture ahaan ma ahayn system lagu suubanaa absolutely ma ahayn wala socotaano dowladda wax walba qaad tir annaga sameynayna wakaaladda hargaha iyo saamaha wakaaladda alaabta dhismaha wakaaladda maxay ahay maacuunta wala alaabta wasaaradda maacuunta dhirka iyo maacuunta dhirta iyo maxay ahay dharka iyo maacuunta wasaaradda ganacsiga inji iyo raashinka ya ma yar dhirta daaq wax kala weyn ya wakaaladu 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 waxaasi waa wixii dadku qaban lahaayeen ka private ga dowr diba dhar iyo maacuun keenis maxaa dhacay marka waxaa dhacay fairy waxaa leedahay dhaqaalo economic discourse is all about four words waa afar kelmadood they will respond to incentives qofku hadii uu san wax isagu u sameeyo u soo saaro
uusan haysan karin jeebkiisa samayn mayo. If I cannot keep what I produce, why should I produce? Marka waxa dhacday dawlad baale, dawlad baale, dawlad baale, dawlad baale, waa baabeen ku lugu. Maxay iga galay? Ilaanu faa'iido qaadan mayay. Hal ogaada, Soomaaliya collapsed economically before it collapsed politically. Soomaaliya dhaqaale ahaan bay duntay inta aysan siyaasad ahaan dumin. Waxaan u baahanahay marka nidaamka aan qaadanayno inuu yahay nidaam waxa dawladdu u baahan tahay kaliya waxa weeye dawladdu inay create garayso environment conducive enough in ay to take my business to take place in ay abuurto jawi wanaagsan oo dadku ay ku dacsan karaan. Tan kale advice-kiisa waxa weeye decentralization of power. Waxaan qaadanay system la yihiin federaal. Federaalku horta waa inaad aamintaan. Laakiin waxaa badan dad madaxa oo aan aaminsanayn federalism. Federalism is the law of the land. Adduunka federalism wuxuu cid badan buu leeyahay. Systemka dowliga waa tiri badan yahay. Mid iskada daa isaga. Umaleynayo Soomaalida inay yeelayso waxa weeye a highly centralized unitary state. System hal magaalo dalka laga xukumo. Yeah. Hal magaalo laga xukumo. In waxaa la sheegayay gubernatoora taa iska anecdote weeye gubernatoore looga dhigay gubernatoore meeshii lahayd Gedo. Markaas waxaa la yimid ka sameystay xafiis Sharif Zayn. Sidee ma taqaaneen? Ultima Ballo markii hotel ku yaalay. Buu ka sameystay xafiis marka madaxweynaha loo sheego xasiyaad barre waxaa la yiri war maxaad u tegi weyd gobolkii Gedo oo lagu diray ambaasador lagaaga dhigay lagaaga dhigay maxaa leedahay gubernatoora marka wuxuu yiri Soomaaliya dhan baa dilo Soomaaliya ka maamushaa imi Gedaan ka maamulo waa Sharif Zayn. Waxaan ka wada waxa weeye waa run hal meel hal xamar ayaa the center of power hal qof hal shaqsi hal gacan dalka. Maxaa dhacay marka maadaama baawa ku centralizer ahaa markii xamar duntay maxaa dhacay? Kulli waa dumay. Inta kalena waa dumay. Maanta xamar waxa ka dhacay nobody knows. Qofka jooga Kismaayo ma khusayso, qofka oo Garowe joogana ma khusayso, Kambeere joogana ma khusayso. Waxaan u baahanahay marka systemkaasi in siduu yahay loogu dhaqo. dad waxay yiraahdaan confederacy iyo xasan la aado confederacy waa too extreme wax saxma masailada laakiin systemkaas federalismka in badan baan sharxay wuxuu yahay su ku yimid waraagiisa caawa lecture badan ku bixin maayo laakiin waxa weeye waa system aan qaadanay oo loo baahan yahay suu yahay in loogu dhaqo. Waxaan u baahanno kale political stability iyo stable policies xasiloori siyaasadeed iyo xasiloori dhaqan dhaqaale. Fiiri aanu imaada xasilooni dhaqan dhaqaale institutionskaagu haddii ay stable yihiin oo ay degan yihiin waxa la yiraahdo the turn off of political leaders doesn't matter. Isbedelka fiiri Sheikh Sharif waa wanaagsan yahay, Farmaajo waa wanaagsan yahay, Hebel waa xun yahay, waxaas waa ka maarmaysa, maxaad uga maarmaysaa? Fiiri Talyaanigu since 1946 you can google it they had 65 governments lixdan iyo shan dowlad baa soo maray qaarkood maalma joogay wadankana Talyaanigu wara GDP-giisu waa $2.3 trillion waa 8th largest economy in the world waa wadanka sideed ugu dhaqaale badan adduunka. Fanfani Andriotti kada kada kulli waa tagay laakiin maxay lahaayeen? Waxay lahaayeen stable bureaucracy, waxay lahaayeen stable institutions bay lahaayeen. Waxa u baahantahay marka stability waa muhiim.
وليبا تن استابيليتي بروتوكول اسلام حكم مهم سن استابيليتي اوف بوليسيز اند انستتيوشنز ايا مهمه. وحان با مركا انا كسو قبقبيه عاوم حان انا انت واحد لي بو قينا كحل لي هذين بدن لكن انا واحد لي وحي اهيد وحوي انا يعني وحا يعني انسلايا حي the critical يعني time case سمالي كتير تمانتا وحان اسلايا انا ايرتي انا عبدوليهان انت وحان بانا انت هوي اذي ادو ما سنتهين بو قرا ودير بانا هذين صحيح وما سنتهين